بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وهري dhalinyarada si qalin jabinaysa aad baan u bogaadinaya wax la barto wixii ugu fiicnaa baratee barashada waxa ka dambeeyana waa in lagu dhaqmo oo la faafiyo. nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay iqra buu ku soo dejiyey markii hore oo la yidhi akhri oo la rabay diinta tan inuu barto. mar labaadkiina waxaa loo raaciyay yaa ayuha almudathiru qum faandir yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila inuu isna ku dhaqmo oo habeenkii istaago ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ku badato iyo inuu dadka u digo oo gaadhsiiyo. intaasi waxaan ku dhaafayaa dhallinyarada. dadweynaha intiisa kale waxaan u tilmaamayaa kitaabkani waa hadalkii ilaahay subxaanahu wa tacaala waana mucjisadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisu inay xaq tahay isna uu ilaahay rasuulkiisii yahay allana uu abuuray dunida tan oo ka keligii xaq lagu caabudo uu yahay aakhirna ay dambayso daliilkeedii weeyaan. yani waa mucjisa marka la leeyahay waa bayina waa caddayntii waxaas oo dhan qofka bini aadamka ah u caddaynaya muslim maaha qura waayo qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu ilaahay u caddeeyo. qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu aakhiro u caddeeyo. qur-aankan baa loogu talagalay nebi maxamed nebinimadiisa inuu dadka ka dhaadhiciyo. saa awgeed baa ilaahay wuxuu tilmaamayaa wajaahidhum bihi jihaadan kabiira isaga kula dirir. ka labaadee dadka rumeeya kitaabka qur-aanku wuxuu yahay waa manhaj nololeed. manhaj nololeed macnaheedu waxa weeyaan waa wuxuu ku bidhaansanayay noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba. ceeb waxaa ku filan ilaahay intuu risaale inoo soo diray inaynu idhaahno ilaahay oo risaaladaadii meelahaasaanu saaray masaajidaanu dhignay iyo meelahaasaanu dhignay wax ku qoranna ma ogin haddaanu ognayna kuma dhaqanno. qof waliba ilaahay buu hortegayaa subxaanahu wa tacaala. haddii maanta ninka maamula waddanka aad joogto waddanku doonaba ha ahaadee waraq kuu soo diro ma suurtagalta ilaa intaad ka dhimanaysa inay miiska saarnaato adoo aan ogaanin wixii sheegayso. haddayse suurtagal noqoto maxay sheegaysaa inaan ninkaa madaxda ahay agtaada macno ka samaynayn, inaad u arkaynin madaxweyne ama inaad u arkaynin wax qiimo leh inaanu ahayn. walidaalik baanad jeexin ama furin waraaqdiisa waxa ku qoran aad ogolaatay inaad miiska ku hayso ilaa iyo intaad ka dhimanaysay. maxaad u malaynaysaa marka ilaahay ku weydiiyo aakhiro ee lagu yidhaahdo risaaladii aan kuu soo diray wixii ay sheegaysay ma fahamtay mase ku dhaqantay? ilaahay uu miiskaan saaray haddaynu ku jawaabayno waa war laakiin natiijo leh. waxaan markaa uga dan leeyahay dadweynaha waxaan rabaa inaynu sheegno xaflad uma baahnin iyo wax kale aynu isu sheegno. waxaynu u baahannahay inaynu ogaano ilaahay maxaynu aakhiro ugu jawaabaynaa. qadiyadda u baahan inaad jawaab u meel dhigataa waxa weeyaan ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa markuu ku yidhaahdo warkaan kuu soo diray ma ku dhaqantay ama ma fahamtay? qof waliba jawaab wuu diyaarsan karayaa. walidaalik war qur-aanka carruurta loo dhigayo waxaa ka mudan qur-aanka dadka waaweyne dhigtaan. qur-aanka yaryarka loo barayo waxaa ka mudan qur-aanka dadka waaweyne dhigtaan, tafsiirka dadka waaweyne akhristaan. adigaa ilaahay kula hadlayaa kuugu talagalay inuu noloshaada hago. maxaynu isu wada haysanaa? maxaynu isu wada dilaynaa? soomaali meel kastay joogto way isdilaysaa. maxaa muslimku isu dilayaa? maxaa muslimku u horumarin waayo? muslimku ilaahay kitaabkiisu dhabarkiisa dhigay. ilaahay kitaabkiisu dhabarkiisa dhigay xaqiiqa marka la sheego waa kaa. inta kitaabkaasi dhabarkeenna yaallana guul adduunna ma jirto. aakhirana alla ku su-aalayo ku xisaabinayaa kaa horeeya. qof waliba markaa jawaab ha diyaarsado
أنا الكلمة دي أنت سيكون وصلى الله على نبينا محمد.